walaal ku soo dhawow website-ka nalka.net waxaan aragnay in buugaag qiimo leh aad haysid marka bal wax yar nooga taataa magacaaga iyo buugaagta haysid iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay gaar ahaan adiga iyo saaxiibadaada ka shaqeeya nalka.com .net aad baan idinku mahadinayaa magacaygu waa yuusuf xaaji cabdullaahi xasan waxaan ahay qoraa muddo badan wax ka qorayay kana shaqaynayay qalabka waxbarashada ee caruurta laga bilaabo buugga koowaad ee xanaanada ilaa dugsi sare buugaagtan waan ku tusi doonaa xabad baan ku tusi doonaa intaa keliya kuma aanaan joojinina waxaan qornay buugaagta sheekooyinka oo sheekooyin dhaqameedkii soomaaliga waxaan ku darnay buugaagta fictionka ama buugaagta sheekooyinka ee loo baahan yahay ama ha ahdan buugaag jacaylah ama wixii dhibta waddankeenna ka dhacday intaa kuma joogtan shirkadda la yidhaahdo iftiinka aqoonta waxay soo ururisaa buugaagta adduunka ku baahsan bay soo ururisaa hadday noqoto soomaaliya hadday noqoto jabuuti hadday noqoto etoobiya iyo hadday noqoto caalamkan kale ee loo kala qaxay soomaalidu joogto marka howlaha kala duwan baan qabannaa magacayaga waa sida aan kuu sheegayna iftiinka aqoonta .com marka xariiq baa dhexda ku jirta iftiinka aqoonta iftiinka xariiq aqoonta .com xarunteedu waa Stockholm magaalada Stockholm xaafadda Tensta